gudoomiyaha ururka xuquuqul insaanka Soomaaliland garyaqaan guuleed difaac ayaa ka hadlay tacadiyada lagula kaco warbaahinta iyo xadhigga wariye ku xidhan magaalada Gabiley iyo wariyeyaal uu sheegay in maayarada magaalooyinka Berbera iyo Boorama ay ku daba joogaan xadhiggooda waxyaabaha ay warbixin sanadkan ka warantayna waxaa ka mid ah saxaafadda oo xadhig fara badan loo geysto 7 saxafi la xiray sanadkan warbaahina la xayiray oo kamid yahay Harwaan News uu ka mid yahay Kalsan TV oo lagala noqday ruqsadda inkastoo markii dambe loo ogolaaday sifada loo marinayo aan ahayn mid sharci ah dhammaan tacadiyada caynkaasi kala duwan ee xayiraadda iyo cagajugleynta iyo xarigga iyo dacwadka ugeystu ka mid yihiin waxay xadgudub ku yihiin dastuurka iyo qaanuunta qawaaniinta kale dalka iyo alaha xiriirka caalamiga waxayna dhib u geysanayaan warbaahintu inay si wanaagsan oo shaqadeeda ay u qabsato xarigga loo geystay Cabdisaaq Dayib Cali waa mid sharci daraha dastuurka ka soo jeeda oo caburin iyo cagajugleyna waxaana sida maartay ila badan oo xaqiijiyay inuu ka yimi maayirka magaalada wuxuuna ku haystaa warbixin lagu daabacay shabakad aanu shuqulba ku lahayn Cabdisaaq Dayib Cali oo waxna ku qorin maamulkeedan aanu lahayn marka waxaan kugu soo jeedinaynaa maamulka in xurriyadiisa loo soo celiyo Cabdisaaq Dayib Cali waxaanuna fariinta u direynaa maxkamadda gobolka oo dabcan sida gudoomiyaha maxkamadda sare hore u sheegay yidhi saxafiinta la haysto iyo gudoomiyaha joogay istifaaci kara marka sabab gaar looga dhigo Cabdisaaq Dayib Cali oo gaar ugu jiro xabsiga loogu dira iyadoo waxa lagu haysta ay tahay tuhunaan sal badan ba ku fadhiyeen waa qalad oo in xurriyadiisa loo soo celiyo si taal la mid ah maayirka degmada Berbera isna waa inuu joojiyo cagajugleynta faraha badan iyo caburinta uu ku hayo saxafiyiinta magaalada ee ugu hanjabaya warbixinaday sii daayeen iyadoo aan ognahay in la raadinayo saxafiyiinta qaarkood marka Boorama sidoo kale maayirka ku xidhay maalin dhaweeyna saxafiyiin maayirada magaalooyinka jooga haddii wax laga sheego inay qaanuunka intii ka xoog weynaadaan booliiska ugu yeedhaan sidii dadka loo xilxiri lahaa waa qalad waana sharciga ku soo dhawaadaan waana amarka taagneynta iyo cagajugleyntana ka joojiyeen dowladda cusub ay imaanaysana waxaan ka rajaynayaa in duqooyinka ama magaalooyinka nimanka haysta ee u haysta inay ka xoog weynihiin sharciga inay wax ka qabato waa shaqooyinkooda iyo nadaafadda magaalada iyo daryeelka magaalooyinka wixii loo dirtay qabsadaan ee saxaafadda danaheeda qabsanaysa caburinta ay ka daayaan sidoo kale garyaqaan guuleed difaac ayaa ka hadlay xeerka ciidanka booliiska oo dhowaan ansixiyay golaha wakiilada Soomaaliland xeerka booliiska muddo dheer hor yaalay golaha wakiilada madaxweynuhuna ku soo celiyay aad baan ugu faraxsanahay in la ansixiyay waayo waa xeer aad iyo aad u wanaagsan oo dhibaatooyinka aan ku cabanaynan wax ka qabanayo tala soo jeedinihii faraha badnaa la soo celceliyeen inay ku jiraan xilli wanaagsan oo uu ku soo beegmay waayo wuxuu ku soo beegmay xilli dowlad cusub timi markaa wuxuu fursad u siinayaa dowladda inay la timaado isbedelada daruuriga u ah in lagu sameeyo booliiska waxay xilaysaa xeerkii ay ka duuli lahayd si isbedelka u sameeyo marka xeerkaas xeer wanaagsan buu ahaa waqti fiicanna uu yimi waxaana qaba in la jaanqaadi karayo cusubka cusubii dowladda iman doonto dhalaara dabadeed Cabdixakiin Maxamed Xasan Kalsan TV Hargeysa.